shirbilaadka wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir oo ka socday laba cisho garoonka Aadan Cabdulle ee Muqdisho loogana hadlay wadaaga dakhliga kabka miisaaniyadda laga helay bangiga adduunka kadib qasaaraha COVID-19 ee saameeyay dakhliga dalka ansixinta qaabka wadaaga lacagaha qiima canshuuridda ganacsiga iyo xoojinta xogwadaaga iyo horumarka maaliyadda guud ee dalka ayaa waxaa shir guddoominayay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Ducaale Bayle. Shirkan oo gunaanadkiisa laga soo saaray warmurtiyeed ay si wada jir ah qalinka ugu wada duugeen wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirada maaliyadda ee dowlad goboleedyada kala ah Hir Shabeelle, Galmudug Puntland, Jubaland iyo Koonfur Galbeed ayaa waxaa hadallo kooban ka jeediyay wasiirka maaliyadda Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Ducaale Bayle oo sharaxay iswaafaqa himilada iyo waxyaabaha looga faa'iideystay madasha shirka bilaha wasiirada maaliyadda dowladda federaalka iyo dowladaha xubinta ka ah dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaan aad ugu faraxsanahay markaas shirkan oo bila ah oo bil walba aan qabanno inuu si fiican noogu qabsamay maanta halkan Muqdisho. Waxyaalo fara badan oo masiiriga waddankana oo maaliyadda masiiriga waddankana baan ka wada hadalay. Waxaan ka wada hadalay wixii kabka ahaa ee nooga yimid adduunka, habkii loo maarayn lahaa, loo qaybsan lahaa, si fiican baan ugu heshiinay geedi socodka dhaqaalaha, arrimaha muhiimka ah iyagana aad baan uga wada hadalay. Shir dambe ee bisha soo socota inaan qabsanno September 13-keeda ayaan kusoo gabagabeynay. Aad waxaan ugu faraxsanahay runtii iyadoo waddankeena federaalku ku cusub yahay haddana unahay wasaaradaha maaliyadda inaanu bil walba joogtaynay inaanu isku nimaadno ugu dambeyntana aan wax meel isla dhigno aan ku wada qanacsanahay inaanu meel iska dhigno. Wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka dowlaha wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan guddiga farsamo ee daadejinta maaliyadda iyo saraakiilka kala socotay dhammaan hay'adaha maaliyadda dalka. Halkan waa goobtii shirka ee wasiirada maamul goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka, wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir ay ku soo gabagabeeyeen shirkii labada cisho uga socday ee ku saabsanaa maaliyadda iyo horumarka dalka. Maxamed Noor Macalin Maxamed, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, SNTV, Garoonka Aadan Cabdulle Muqdisho.